waxaan isdhahay waxaan isdhahay nolosheeda maxaa isdhahaysay adiga ma kula taasuusan waxaanan ayada inay ka dambayso maya saaxiibey maxaa kaasi booliska wax walba way caddayn suusan hadday dembigan iyada geysatay lama soo fasixi lahayn sida ay ila tahay aniga ribootkan wuu cad yahay macaanteeda waa saxan tahay laakiin anigi lama aramu keligiis inuu isdilaayo insha allah ribootku wuu soo caddaanayaa waan hubaa suusan wax walba inay ka dambaysay aniga taas ayaa niyadda ku hayaa waad saxan tahay waa runta nin walaalkii isdayrin ayaa tahay walaaltinimadan aniga sidan uma aqaano okay war naga tagnay hawshaada raaco subax lamida maanta keligaa imaatay iskuulka khayr ma jiro adduunya gadoomaa dhacay si maanta soo caafimaaday iskuulkeena ku soo laabatay maadaama ee aasiya kula soconay micnaheeda waxay tahay weli waa isdagaashantihin miya ha weli waa isdagaashantihin waxa dhacayna kuma weydiin kari soo maaha dhib ma laha ha i weydiinin waan ogay waxaan lagu farxiyan ayaan sameeyey aniga qaladkeygana waan qirinayaa wadan beri adigkana ha igu sii kicinina waayahay laakiinse muhiimadda waxay tahay qaladkaaga inaad garatay oo aad mar danba ku laabanaynin mahadsanid maadaama adigu adkaynin ma kugu adkaynaay marka hore wax ii sheeg anigana waan kaa dhegaysanaya muhiimaddaba intaas leewaa subax wanaagsan subax lamid ah cumar xoogaa xisaabaha ayaa iga qaldan waqtiga breega casharka ma ii sharaxi kartaana waa ku baryaya ha waan kuu sharaxayaa dhibaato ma lahan waayahay mahadsanid baabay cumar cumar kute macalinkaada iskuulka miya cumar waa fiyaabana ya maya maya wax ma jiraan laakiinse naagtan xuntaa weli maskaxdayda ku taagan suusan waa ku barya adigana ha iska hadlin yaqi dabcan maba iska hadlooyey marka ugu dambaysay ayaan kuu sheegaa si fiican ay dhegayso aniga marba haddii gabar xiriir un dhex maraayo ma laga yaabo gabadhaas inaan khiyaameeyo adigana masaarkii waxaa wadda iska daa dooruu ha ahaato ama gabar kaleba ha ahaato ma laga yaabo xiriir kalena un dhex maro maxaa ka wadaa micnaha hadduu xiriir un dhex maraayo kaale ani adiga xiriir maa naga dhexeeyo mise naga ma dhexeeyo sidee kula taa adiga had rumiyaane runtiida waaye cumar hadda aniga gacalisadaada ma ahay rumiyaa waxaan dhan haa gacalisadeedaa tahay wallaahi waa kuu dhaaranaya aniga ma jecel tiimkao dhammaystirneyn meeshaan inaan imaan cumarna maanta wuu maqan yahay waad ujeedaane haye ani maxaa sameynaa hadduusan na soo raacin asagaa horteena soo baxaye walaashay adigu aad la socotaa walaal cumar adigoo xanaaqsan ama adigoo hadlaynin hadduu arko isagu wuu murugoonayaa ma ogid miya asagu walaa ani waan ka xanaaqsanahay laakiinse ma rabo inaan la heshiiya asaga subax wanaagsan subax lamid ah arag geedkii horteen isbuucan horyaali wuu imaaday si fiican u fiiri asagana waa ka xanaaqsanahay subax wanaagsan subax lamida subax wanaagsan ugu dambeen iskuulka inaad timaado waan ku farxay haddii aad jeceshahay intaa maqneyd casharada ku dhaafay waan kuu faa'iideyn karaa may looma baahnaa waa fahmay makhaayada micnaha makhaayada uma xaysin casharka intuu bilaaben haddii kafey aan isla cabna ka waran may waa mahadsan tahay aniga galaaskan geli rabaa haddaba macalinka casharka inuu bilaabaa laga yaabaa waa sii baxaya macsalaami durug durug beerka akhbaar ma ka haysaana maanta iskuulka ma imaaday asiga uma malaynaa midaas isbuuca ka soo wareeyata ilaa haddana asaga taleefan xitaa ma qabanayo gurigoo iska jiifaa sida meydkii oo kale ma aqaano waxa aan sameeyaani iyo aamin aniga xitaa ma aqaan sida sanabkii oo kale iskaga jiifa wax ilna kama imaanayso waa la yaabanahay cajiib maaha aabbiis inuusa dhimanino wax kale ku dhaca camalba u dhaq mooyaay okaadi haye adiga ilaa hadda guriga tolgaab ku nooshaa miya micnaha
أبي ما وكو أقولان ميا قرينا قشو ورادوخ إلا هير كان وحكا حناجي أولي وقري كاغ سارة ميشي كرتا ما وفهمين بأنيجي إسكناف دروك واحد فهمي كرتا ماهان ميتيري والله هدي سيداستا وحيقا قال مالحان إسلا بود بود ساس مالي دهينا رنتي أو بيلي هدي سيدا نتخسي سعطة موحي كلتا ديق ولا الوين ونكسينا نقوني ساح واكيلي كل يعني ساتون تسميه ووري أو أديك ما بإلا حد هدلوي ووري مركان ما لا يعني كو هدلا أديك وابكو قصعوني وانوه مرقرنا ذا نجعلين لكن هل متفيري وحلو بيهاني أديكنا تكلا دورته وللوين النقطة إنا ذا النقنين تاس جوز كذوي مفهنتي أدي اللي وينو نمو للكيس دايرين آياته وللك المدن عنيك سيدان وما غانو أوكي ورنقا تقنية هوش هذا الرعوه وحمكوش يقول لك يقدروك طول قابة مركي قوري صادر في عالي ساقه وكوها الله عديق أنا وحنقول أيها فهن وحوكوش يقول وحنقو قادو كي كان وحول بوالاقة في لنكرا صوته صاحبو اسكدو أي نقدين مركو حول بوالاقة في لنكرا tolka oo kaliya ma ahan ee qof booska si ka banaan uu ku buuxsado raadinaya nakeen waa ku salaamay hay sidoo kale sidee tahay adiga xaaladaada ka waran maanta in wax raba 10 xabo أفر حبو نوع أنا وكل واربي أوكي ما هتسنيت أوكي ها سوبة فيري بس كنت كأنا كاسة مني دمي ب ما أنت ما لفي عن أكو هاته بابا بسود كان معان وايه عافي ما تقعون إن نسكيلو بسود كان إسي كستمر كاربا قحوينا وقصيه هات أيو معي هاي بسود كالعكتي سمي قواي روتي كالعكتي سوابا قاناي ما أنت أنا كو عزوني بس مالغاربا ماي ماي يا قيمتس معقول ما لعكتي شغنا محيالي مال مهان وانا قاس دادكو لقم مبالا هلا مكتمر ما هتسيني ديا ان مدن ارهان ما انت نلسو قدينو مال انت مقاعد فروتانك اديق مجوغن موقتاي لكن ما انت عمتا قطر ايا نو سميسان وحن جعلاست اينا سلسو قدينو الشربة قطر اولي بان سلاته وضطا ايا نسمي وهدي ادرالي كتاي مروا قنو البيمكو شيغاي والله مال مطن وحنكو فكرة عمتا ذا نو عاس انا عنا dan geedey dhanaan ma hooyay sheekay baatade ha wa dhanaan maxay waan weesana hadartan ku sugaa Soomaahan okay shaqo waan yaa bye bye mahadsanid ah shingul yaa qeyma qamaran ka cusad untaas ina ismiis maana ismiin hadwa kana banaanka li wuxuu yaa waan socono maanta wixii ka dambeeyay waxaan sameysanayna nidaam oo idaacad ah oo waliba anaga noo qasa إن وحول بني ولا دياري نظام حرم حكا ودانا معناه رايدي أني أديك أنه قاسة أولي بيسكول كليل لقد جيسنا وملك اللقاء مخلينين معنا هدي أن تاسك فانسي ودعيلكي هدي العالة أني قام كوشك تسكول كو كليل لقاء مخلا أرتيد عن مخليسو أديك أن سيدوك اللي جعيلك هدا إيشي يتيد أرتيد لأن مخليس ماي بناك منك المخلا موسيقو كليل لاف منو قناع إيشو كانسي لما هيا maalmaha isbuuca xiisado fiican ayad ku qaadanaysiin teeda kale team wogno waa naqon kartiin wax badan ayuu idinka caawinayaa anagana sidaas ayaa ugu dan leenahay micnaha DJ iyo waxyaabaha soo dhanaal sameynaya sheekadan raadiyaha ah run ahaantani waa la dhaca caadi maaha haruntay waa hadda waxaan rabaa inaad diyaarisiin wax walba arintaas la xiriira okay hala diyaariyo marka ha macallimow adiga waxbaha ka cabsanna anigii marwa asiya arintan waxyaabo badan ka wada hadlayno ka fariisaneyno waan isla wada xalineyna waxna ma naga halaabayaan soomaa marwaasiya soomsaani run ma ho ha ustaad aniga xalinaayo ha furaha qolka raadiya in teeda kale anaga wax walba technology